bisooyinka layla wadaagay waxaa ka mid ah aadka u cajiibka ah qiimaha dumarkeenna iyo gabdhaheennana ay ii tilmaamayso waxa weeye aroos yaan dhowita dhacay hal sano ka hor, qaarkiin inaad maqasheen waa laga yaaba, qurbuhu ka dhacay. Waxaa dhacday yacni munkaraadka marka qaarkood aroosyada soo galana waya waqtiyada salaaday ku aadiyaan salaadii lagu jiray iska ororda iska buraanburaya muslims ma tiidin salaadoo laguma laha aroos yar ka hor baa salaadan layda amray kaale qaylinina. Marka waxaa dhacday waqtigii maqribka la joogo marka gabadha marka guriga yacni hoolka lasoo gelinayay inta makeup loo soo mariyay oo siday tahay loo soo naashnaashay oo taash loo soo xiray oo wax walba laga suray oo ka laalaadan oo si kasifican loo labisay asagiina sidoo kale gabadha hooyadeed iyo walaalaheed iyo dadkeed iyo dhan baa la socdaa leegu qofkii goobjooga ka ahaa qisadaas qofku u sheegay baa ii sheegay inay run tahayna insha allahu tacaala. Anigu horey u ogeyna waan u badinayaa insha allahu tacaala, waayo qofkaasi yacni ii sheegay maadaama qof mu'min yahay dee kuma tuhmayo been, dhacdada noocaana dhacdo been laga sheega maaha. Marka waxaa dhacay markii lasoo geliyay makhribkii baa la adimiba gabadhii waxay tiri gabadhii baa hadashay ninku meeshuu taagan yahay ilaahay u gargaara calool kuus badan oo aanu ka midnahay farxad beena iyo waxyaala beena la iska muujinaya si dadka been loogu sheego maogta ninki meeshuu jooga hooyadii gabadhii dadka dhan baa suuya xafladiina soo gasho baashu bilaabataa la rabaa maogta iyada ku xidhan iyada marka lasoo geliyay makhribkii la gaaray waxay tiri hooyo dadka iga bixiya waa tukanaya makhrib kaasi ya hooyo na hooyo hana ceebayn oo maxaa oo adu waxaad ka cararaysaa ceebtii bini aadamka agtooda ilaahay agtiisa inaad ceebood ka cabsan maysid hooyadii walaalihii dadkii qaraabada iyo dadkii xaflada waxay dhahay hana ceebayn waa kuusoo labisnay meeka wax kastaa kuusoo taashka ku xanaa iska furfuran hooyo hadhow markaad gurigiina tagtaan baad tukanaysaan maqribkee maya tiro gabadhii diiday maya tiro hooyo waa soo tukanayaa qolkii maan ku noqonayaa dharkan waa iska bixinayaa diracag iyo dharkay kalaa xiranayaa waa soo tukanaa waa soo baxaa 10 daqiiqo qaadan mayso ayuu waxaga urdaya salaadan 3 ragacay maqribka 10 daqiiqo qaadan mayso ama casr baa ahaato ama 10 daqiiqo qaadan mayso xagee urdaya maya tira hooyadii iyo gabadhii iyo dadkii dhan baa qulqunta isu galay kala yaa kala saaraa hadda maxaa lagu kala saaraa qofkan wuxuu leeyahay waan tukanayaa kanna wuxuu leeyahay nagu ceebayn dadka agtooda kanna wuxuu leeyahay ilaahay agtiisa igu ceebayn kanna wuxuu leeyahay dadka agtiisa igu ceebayn kee la qaadanaya bal idinku idin weydiiyey qof ku haya ilaahay agtiisa inaan ku ceeboba ayaan ka cararayaa iska kaydaay iyo qofku haya maya naga daa xagga ilaahay xagga dadka inaan ku ceebo baan ka cabsanaya fikir baa la rabaa maogta markasta amarka ilaahay haddaad horumarisid amarkaada ilaahay waa fududaynaya wuu isku xigaan ilaahay waa fududaynaya ilaahay waa sahlaya laakiin mar allaala marka adiga dantaada dadka bini aadamka horumarisid taadan ilaahay culays buu ka dhigaya dadkan ilaahay waa kugu diraya masiibo dhan baa dhacaysa ilaahay agtiisa sharaf iyo wajig ma dhigi gabadhii kaala gabar wanaagsan bay ahay gabdhaha inay wanaagsan ahl khayr yihiin ayay noo tilmaamaysaa ma ahan sida maanta dadka qaarkood aaminsan yihiin ayagaa xumaanta iyo inay isqaawiyaan oo gabadhii taash loo suxiro oo naasiinta ka muuqdaan qacbiinta ka muuqdaan ayadaa dalbatay waa naadir qof dalbaday laakiin waa aaminsanahay in lagu khasbay oo la yiri shaana ku shidan tahay ilaha shide been bay u sheegeen dadki way sheegeen naaray kuwada shidayaan adduunka intaa aakhiraga gaarinba ninka ama ka dameeya ama dadka ama xafladda kuwa meesha jooga isqaawi ku leeyahy anuuse waxaan la yaabanaya nin islaantiisa inta dhar yar usoo xiray oo halkaa ay yani naasi ka qaawanyihin madaxa qaawanyihin waxaan la yaabana ninka waxa u qarsoon baa la yaabana dadka kaga dugan yahay islaanta adeer macaane marka adigu isguursataan waa xalaala isu noqon soo maa dadka waxayse wadaagin baad wadaagaysaan soo maa hada intaa soo qaawisa ummadda dhex keentid maxaad dadkoo dhan way arkeen bas dadka kula leheba way kula leeyihin maxaa ku ma asaga laftirkiisii bas baa khaas ku ah isagana waa la ogyahay isaga keliya miya maxaa masiib wixii dhan waaba la arkay timihi waa kana hadhow marka iyadoo xijaabana iyadoo kula socoto suuqaas aad martid dadkii xafladaadii maalintii jooga ee madaxa qaawan waxa ku leeyay hadda iska kay dhigaysaa muumin maalintiiba timaheeda un jeeday timo qurun ay ahaayeen iyo timo fiican hadduna waa qiyaasaya hadda isku kay xijaab hadda inaa xijaab dhigtay iyada wasku kaymid bugu leeyay fadeexadii masiibo weeye aragtida dadka balafiisada say u dhibaato badan tahay laakiin marka hore haddaad soo isturdo madaxa dee madaxii dee haweenkii meelay laga raacay soo maa dad soo bandhigatay ka war mabdee badeeca ma i bandhigaa ma i fiiriya maxaa bala kaa raacaysa
hadhow dadku jidka kugu ceebeynaya iyadoo xijaab wata, hadday jidka ku arkaan taas ma aragtaa rag waa ingaariyan, qaar way isu sheegayaan moogta midda halka maraysa ma aragtaa maalin sanad ka hor anaa xafladeeda joogay, hadday xijaab ii ceenaysa wallahi caloosheeda iyo timaheeda iyo xabadkeeda u jeedabi, hadda waa qiyaasi karaa waa sheegi karaa, ragga u sheegaya shaaha ku cabbi adiguna meelahaas ma aroosay, oo rag baa islaantaada shaaha ku cabo ku qayliya ka warran, maxaa yaa ka mas-uula adaa ka mas-uulahaa iyo kuwii xaflada dhigtay oo masiibadan keenay, munkaraadka iska day marka gabadhii maxay dhahday waxba qisadii yaan idinka dheerayn, waxaa dhahday gabadhii waxay tiri maya tiri ama arooska ha burbur adinka idin taal ama maqribkan tukanaya bit, adigu waa dad dayacdeen, adigu waa dad ka cabsanaysaan, dad agtoodana ku fadeexowdaan, ilaahay agtiisana ku fadeexow dooni mi, way soo tukatay wallahi qofka wuxuu igu dhaartay, gabadhii waa dhimatay ma goormay dhimatay, isla markiiba dhimatay iyadoo salaadii maqrib ku tukanaysa dhimatay, xagee aroos ka tahay, aroos ka fiican bay aroos ka tahay, jannay aroos ka tahay, xoor ciin ilaahay agtiisa darisay aroos ka tahay oo makeup iyo tash lixiran iyo rafaadkaas iyo dhaqdhaqaas isu ka jirin oo wax ka wanaagsan laisu marinayo laisku qurxinay ilaahay agtiisa marti kata iyadoo maqribki tukanaysa dhimatay baa iyadoo maqribki tukanaysa qofkii saas ugu dhaartay salaadeedu qolkii baa loogu tirmisa waaba dhimatay iyadoo sujuudsan bay dhimatay ka waran siduu ilaahay khaatimadu waafajiyey dhinaca kale haddaan ka fiirin hadday dhihi lahaa haye hooya dadku agfaday xoobi mayne nawad aroos meesha la fariisan lahaday naftu meesha uga bixi aad ka warraba dadka agtooda ma fadeexoobeen way u arkaan oo way timeen hooyo amarkeeda way qaadatay laakiin ilaahay agtiisa ku fadeexooda soomaa, laakiin hadda dadka agtoodaba ha fadeexoode laakiin ilaahay agtiisa ayayse ku fadeexoo, taasaana qiimo badan meesha ku dhimatay alla saas ku dhimatay kaanaa waxaad moodaaba fariin ilaahay xaggiisan looga soo diro laleeyahay waqtigaadi hadduu ku egyahay waxaad ku khatimaynaysa nolosha ka fiirso in laleeyahay oo ilaahay xaggii laga ilhaaminayaad moodaaba, laakiin dadkan agtaag taagan aysan waxba ogeyn waxba fahansanayn oo waxba aysan garanayn, hooyada iyo aabbaha iyo waalid iyo qof kastoo wanaag kuu sheega waa qaadanaysa hadalkiisa, laakiin amarka ilaahay markuu imaado amar bila aadan oo dhan gadaal buu aadaya xataa hooyo, horaa waxaa loo yidhi soomaalidu waxay yidhaahdeen sheekh hadduu imaado bay dhaheen macalin meel buu fariistay, macalin meesha waxba kama hadduu sheekh imaado walilahi almathalu alacla, yacni waxaan ujeednaa amarka ilahay hadduu imaado amar kala shaqayn mayo, nahyiga ilaahay rebitaanka ilahay hadduu imaado rebitaan kala shaqayn mayo, kaun baa in lagu qasbay in la raaco wey, waayo kaasaa guusha adduunya guusha aakhira noo sahlaya, qofku inuu khaatimadiisu wanaagsanaan doontana waxaa lagu gartaa inuu amarka ilaahay ixtiraamo oo qadariyo, waayo ilahay baa hadhow waafajinaya noloshiisu inay ku dambayso meel wanaagsan, waayo qof walba waa dhiman doonaaya, laakiin ka fiirso meesha ku dhimanaysa, kaanamaa in la leeyahay gabar yahay adduunyadan dulliga ee sii dhammaanaysa ee dulmigu ka taagan yahay ee laysxaqirayo laysbahdilayo kuuma qalatayna kusii noolaatide, kaalay maqribka tuko naftaada waa la qaadaya, kaanamaa ilahay xaggiisan sidaa laga yiraan moodaa sidaa ku dhimatay oo ilahay agtiisa ay ka tahay ha isla habeenkaasba caruusad insha allah.